بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعاً يا الملك سدولو دعالة لك جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج نو رنتي كغاهن لدونو ديغان كاللو يقان تشبنتا ورنتي بيقلين لغا وضو برنامج كان غيبتي سوهوري حد بكور حركان ايانو كتبيني نغو دادك سوماليات اي دادك محسنين تا اوغو باغني اني قيبك النقدان مانتا واحا برنامج كي نوغو مرتيا شيخ حسين اسماعيل شرماكي او شخصي قعانتا كوهايا أرنتان إميكا أينو كهد لينو شيخ حسين واد مغلس أسو ماها أدبان كو بقيا وري فيصل أيو أدبان كو بقيا شكرا واي هاي سودو وو رنتي وحندونينا برلامش كان هدو كور هركانو كباحي سان بلوشيدو اللو داقني أدبان وحاد هاي دادكا قعانتا كوهايا هاوشان إيو دردر قلين تيدي إيو دي سيدي وحو السعودان marka koobaad waxaan la wadaagtaa deegaanka Jabanta si ay dadku u fahmaan Soomaaliyeed halka ay ku taalo soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin wa salaam ya wariye faysal iyo kifiga eryo eryo iyo madda Soomaaliyeed iyo meelkii sidda faalaha joogana maqlaya iyo dadka muslimiin qaba aad baad u mahadsantihiin dhamaan hadaan su'aasha walaal uga iftiiniyo magaci waxa sheegay Xuseen Ismaaciil Sharmaarke sida wariyuhu sheegay magaalada Kabanta ama Jabanta waxay ku taalaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah bariga Itoobiya waxaana hoos tagtaa degmahan degmada Tambal gobolka City ay hoos tagtaa halka waa magaalo runtii waxaan la ahaa magaaladan waqtigii Male Sanawi dowlad Soomaali Sanawi Itoobiya ku tirinayay ayaa la asay waxa waa bariga Itoobiya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya weeyaan gobolkaas tiina way raasan tahay laakiin degmada Mudiriya ama muxuu ahaa degmada Tambal la yaraaya xukunta taas tuuray weeyaan wayahay in waxaad sheegtay in xilliga uu Male Sanawi ka tirnaa Itoobiya degmadaasi ama deegaankaasi ama magaalo ahaan taasi la yagleelay ama la udubada loo taagay xilliga ilaa iyo maanta adinka aad hawshan gacanta ku haysaan miyeena wax biyagelina ka jirin deegaanka waxley wax biyagelina oo ka jirta walaal ma jirto Itoobiya qaybta dalka Soomaalida runtii aad bay iska dhibaatay siin halka man maaha dowlad Soomaalida oo dhamaan ilaa xukunadii soo jiray ee Soomaali ka jiray Itoobiya dalka Soomaalida oo waqti xuquuq aan kuma lahayn gaar ahaan bakan deegaankan ka hadlayno in badan baan isku daynay dadka gobolka jigjiga ee wuxuu ahaa faafan loo yaado dad meesha laga soo doortay oo wuxuu ahaa laga doortay oo inaan wacyigelin badan siinay oon rinni wadda kaa dhibaataysan wax la qabta laakiin haddana ilaahay ma qadarin dadkaasi waxaan ka hayno oo biyogelinta sarfayn waan samaynay oo anaka kabulshahaan iyo dhalinyarahaan isku abaabulay dadka khaasatan laga kasoo jeeda laakiin wali ilaa yoomi hada waxaan ka hayna walaal ma jirto Faysalow laakiin waa dad iska dhibaataysan oo runtii laga qaado waqtii dacad ilayna geebir badan baa laga qaadi jiray iska dhibaataystaan xataa dadka tagitaankaaba yaraaba waagaas oo dadkaba kala xidhnaa laakiin imikaan intii abiya u yimiday deegaanku furmaydu kul alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaa jiray maran ku marti qaadnay ninka Tambal gudoomiyaha ka ahaa imikaalkii waa la bedelay ninka hoggaanka nabadgelyada iyo wasaaradda waqafta ninka ka maamulka halka oo ayaa markood maltaqaanay marka waxaan leeyahay dadkan dhukan ee degantii muxuu ahaa dabaateysan mas'uuliyadeeda ma la koraynin marka waxaan qabayna yahdeen laakiin hadana ilaa iyo waxba kaba qadarin walaal wayahay hadda inta ka sii gudbo dabcan baahiyo badan saas sheegtay ayaa ka jira dhammaan deegaanada Soomaalida haba sii badlaanta deegaanka Harawa ama the city ama Faafan dibba sidoo markaa u yaqaan waxaan doonayaa wax ka weydiiyo idinku arintan goormeed soo bilowdeen inaad biyagelintan sahmisaan inaad baraagahan qodaan hadmaad soo bilowdeen sideed ku bilowdeen walaal marka biyagelinta iyo horta waxaan isku dayay deegaankan markii hore dagaal iska dhibaataysan buu ahaa xagga diinta maadaama dad muslimiina nahay waxa ku yaraa daraasadka waxbarashada diinta waxaanu sameynay horta bal masaajid baan deegaanka ka dhisnay dana waxaan ka dhisnay madrasad ka kooban qaybta hablaha iyo ragga marka waxaan u yeernay nin culimaa oo kasoo baxay jaamacadda Afrika Caalamiga Suudaan oo nin jaamiciya ayaan horta banniyay horta aasaaska balnooshi maadaama xagga diinta iyo labar yaad ka bilowdaan
halka ilaahay fadligii masaajidka ayno noo dhismay ee waxa weeyaan madrasada uu dhismay kor ee dowladda Itoobiya waxa ka dhistay iskuul iyo xogaa dhaqtar oo insaja ee wax kale oo mata waliba macallimta ay dhigaan dadta aad tiid oo saysahay marka halka walaal waxaan isku daynay ilaahay fadligii ee madrasadaas ina dibadda u taagno qayb gabdha iyo qayb rag ah waxa naga caawiyay alxamdulillaah mushaarka macallinka dad qurbo jooga oo saddex hablood oo dowlad Ameerika ku nool ayaa mushaarka macallinka soo diraa ee ilaahay jazaahumullaahu khayra waan u duceynay mushaarka dhismihiisana waxa naga caawiyay dad khaasatan qurbo jooga iyo dad Soomaali lain jooga oo wax dad muslimiin oo Soomaaliya ayaa naga caawiyay dhismihiisa cid kastoo oo kusoo dhaweynayna waa aragtana waxaan kusoo dhaweynay halkan joogtana ama inay soo aragto macallinkii oo caali oo waa caalima oo jaamiciya ardaydii waa kusoo dhaweynaya arkaan waxaan sheegaynaa wax xaqiiqa weeye waa sida kaasoo dhismo ku yagelalay wayahay waxaad ii soo dirtay surveygii aad samayseen qaabka juqraafi ahaan iyo khariirad ahaan dhulka biyaha inta ay jiraan inta biyaha laga heli karo sida loo nidaamin karo arrintaasi aa idin ka caawiyay arrinta kharashka annaka walaal iska caawinay lacag waxaa naga baxay $740 annaka annaka kayamka muslim annaka degan ahaan iska caawinay oo lacagta khaasatan gacanta ku hayay waxaan ka qaaday dad muslimiin oo tabarucaada ku tarbiisha baan ka urinay dowladda Itoobiya marka dad bay nagu soo dareen marka kharashkooga annaka qabnay haday martigeladii taada annaka qabnay iyaku marka annaka wadnay oo markaas iyaku naga soo direen laakiin annaka jigjiga ugu hitagnay dad khobar ay nagu soo direen markaasoo kharashkooga iyo wixii martidooda annaka qabnay sidaasay ku yimaadeen laakiin in badan baan isku dayanay inay ku yimaadaan laakiin ilaahay waxba kama qadayn laakiin annaka u yareen oo nidhi noo sahamiya war annaka kharashka qabayna dadkani saas wala ku timaaday iyo ku yiteen ma isku daydeen in maadaama ay gobolka city hoos tagtay deegaanka bala saabka ama maamulka sare ee gobolka inaad arrintaa kala hadashaan maamulka degmada dambal oo sidoo kale isla hoos timaaday deegaanka ma isku daydeen madaxdaasi inaad la kaashataan oo aad baahiyahaasi u bandhigtaan walaal waan la kaashanay degmada dambal iyada waan la kaasanay waaniga ku sheegay waaban ku marti qaadnayba oo nidhi maalinta xafladda masaajidka aan furayna baaba ku nidhi baratical allah naxariistee axmed nuur wuu joogay qurbo joog oo mgb group orkoleaabo ka mid ahaa oo dad qurbo joogay joogaysa wuu joogay maalintaaba dadkii mas-uulkaad ka ahayd baa saa u dayacan baan ku nidhi waxaan isku daynay oo kale dad meesha laga soo duran jiray oo xildhibaanaa oo degaanka u dhashay oo iminka la yimihaad haddana xildhibaanaa inaan muddo badan aan ku celcelinay oon hawshaasi oo laka hadlay laakiin walaal waxba dadkaasi waxaan ka haynay faysalow ma jirto walaalayow maada ma hayno wayahay sawirada waxaa ku jiray qalab aad moodid qalabka dhismaha haddii soo dirtay iyo qalabkii dhulka lagu cabirayay ama lagu qodayay hadda xaggee wax idiin marayaan dhaqaalaad haysataanse muxuu yahay walaal dhismaha nabakaasi markay alaab qalabka ay sawireen wuxuuga qalabkoogii way doobteen annaka waxayna yidhaheen warbixintaan isinaynaa warbixintaana jigjiga ayaan ugu tagnay markay yidhaahdeen meeshaas sawiray qalabka ay ku sameeyeen jigjiga ku noqdeen annaka haddana iskharashgalayna oo jigjiga ugu tagnay dhowr cishadaba joognay sidaasaan waraaqaha iyo sarfeynka ka soo qaadanay laakiin annaku waxaan iminka alxamdulillah isku daynay wacyigelin dad badan oo khaasatan gobolhaan kasoo jeeda halkaas ayaa nidhi marka wax inay ururiyaan marka walaal xogaa lacag aano yaan haynaa oonan degeesha aan gaadaynin laakiin waxaan haynaa oon gundhig unbaan haynaa laakiin wax lagu camal kala imka ma hayno saas weyaan bilowgu saas waa layahay waayahay mar kale haddaan dib kugu celiyo maamulka guud ee dowlad deegaanka ee fadhigiisu yahay magaalada jigjiga waxaa jira mashaariic badan oo gobollada soomaaliyeed ee deegaanadaasi lagu fuliyo haba u badnaadaan kuwa asaasiga sida biyaha oo kale haddii ay jirto baahida intaa le-eg waqtiga intaa le-egna aad hawshan daba socoteen miyaynan jirin si kale oo aad hawshaasi oola kula galangalataan inaad bal u bandhigtaan magaalada jigjigay iyo madaxda fadhida iyo madaxweyne mustafa iyo dadkaasi walaal mustafe kolley waxaan isku waxaan doonaynay inaan u tagno intan dambeeda uu cabdaynay dhacay mustafa horta alxamdulillah waa nin fiican yahay oo runtii calan male dhismo uu intaa ku jiray laakiin mar baan isku daynay oo xataa khaasatan halkan aan ka kaxaysanay shaqabeledka dilaasha cali jowhar iyo maxamuud arlayaho degaan ahaan aan kasoo jeeda ayaan nidhi isku daynay inaan halkaas la kaashano bal mustafaan u galno
لكن هنتي ما بس تجي خاصة أنا كنت معلم وأنا بدن حلو حل الآن أوجد هي قدر اللهي كل عبي لكن وحن نسكت دين أي رجع الكاس وحل دبانا الكاس جوا إن إن بدن تليفون هان أيو كل هذا الله يوضد مرو ترمان ونري ورودنا كاد حل دبانا الكتشين بيلان وصاص وما دو رجع دسي وحكا قبطة بلن قاد يوان وضنا أيو أهو شمين وحكلو ولا فيصلو أيوليان كاين مجد ترقاس een way yahay gabagabadii barnaamijka ayaan ku sixaynaa een Sheikh Hussein een dhulka waxa dadku qaar waxay leeyihiin dhulka biyo way leeyihiin laakiin farsamo xumo ma jirta arintaas maxaa ka jira walaal wesh waxa way waa dagaan balaasku weera runtii dad ku nool waa 700 oo nafar laakiin laba hadaan u sharax halka dadka Soomaaliyeed xaqiiqan waxa way meesha waa silsilad jibaaliye laakiin dhin xaraw leeyahay وحويان من العيال كون عندك مقال مويان جراي سهر كويس ليعضو أيا وجودو ما هو بيرلي مش وحوي ودقال سكوير أو ضد كون حوار قطع يودد بيرلي ويان مركز سلسلة جبلية وحيل الأرض الدبيعي هي كمية لان لدخل هرول ويا قانون مكا قلب هان لما رأى أيا على الوسط قيسا ضد كون تمرتي هوري دوين هوري سوالي هاني دي تنقل هذا جوري جاي حوار قطع مش بيه ولا جه لجوري جين سبد البعض عوضة كيدة واحد صنع برلي مركزات دراد بي ولا المش بي أي لحين والسلسلة الجبلية تاعي وصاص هاي ومطلعها بيراتها أي ومرة وتاي ولا الساس وتاي ويا إن دت واحد تري دتك وبرلي مركا برلي لو مدتك حلقة حلقة رواتك وبرتا مسوا ضد مصنع يو بيو يو بستان هايستا waxay beertaan oo kala tahay boray ha hooma ka xil fowbaadka kaliya oo meel beertaan waxa uu soo gaawmay inta jiilalka iyo haqiiq xoolaha qaranka uu dhigtaan laakiin inta kale waxa timaad oo tamar ay ku haystaan oo ay jiini ka soo baxay ma jirtee waa inta roobabka waqtiga rabiic guga laga hooma beertaan way hay een gabagabada Sheikh Hussein Ismaaciil Sharmaake baaqad u diraysay dowlad deegaanka madaxdooda degmada Dambal gobolka City iyo qurba joogta kasoo jeeda deegaanka Harawa muxuu yahay أولا أولا واحد نقدر يدك دول ديانك سو سومالي توبيا متحول مصفى يوردمان عندك سو مسؤول كا وطن كا سوى دقيقة قصي مدن مسؤولية دنا إلى هيك توديك ولا ويدون دنا وضد دباتي سن أنت هبا قرب جوري أنا كي يبني أو مساجد يمدرسة تايا أنا كي يبني وط كي حكومة بوهرصا ولا ينيا ودباتي سن وصد عالم كاركتين تي في أشد كاركتين ودباتي سن ودمر لمان تدو وعيلة حوالو ضد بحوها اسكن نافع أولا واحد لها مسؤولية دا إلهي ونبدين دونا يسجل ما تكادر دقينا دو قبطان رأي أنا وتتعليهي تلابان واحد لها ذلك المسلمين تاي إمقلية ملك سوچوغا أو عالم كا إمقلية ولا لها خاصة سوماليات بيهن أساسيهين أو بيلان بلادو كن ولا كرينين إلهينا قران كحوي وجعلها من الماء كل شيء حينا فلا يؤمنون بيلان وفنا من نورادنك نولوها بيضا من نورادو بكاولا لها واحد لها ذلك وضد دبات تيسان وضد ضيارة وضد ولاليهينا والسومالي دبات تيسان ina dagaaga gaartaa oo eelka xiig aanaba aad muxuu aha ayaa doonaya surveyke waan hayna ina dagaaga gaartaa oo dadka walaalihiina u gurmataan waliba waxaan leeyahay dadka walaalaha ay maqlaya sadaqa jaariye bihi weeyaanay waalidiintii ne dhintay ee muxuu aha maanta geeridooday maadaama nabi sallallahu alayhi wasallam ida ma timnaada in qad amal ila bi thalatha sadaqatu al-ilm intafa bihi aw waladu salihun ad'u lah aw sadaqatu al-jariya صدق الجارية وحا كل حديث كان معنى يسو انت لغا خصيصا صدق الجارية بيه وحوري نبيه بيقال صدق الجارية وحا كمدا بيها عصاص كما وشا مكا والدين تيني ان الشيء وانا دوه بيسان وضغو الدرسطان بيها وصدق الجارية ونقطة وجدك السراد الهي لغو دبيرين كان اي لغو دبيرو لغو نحريسو وحا كواصرين لغا نغا غاران بيها ويولالها مسلمين تنباتيسان wixii ay kari karaan ay wadooda ay ugu tabarucaan waliba waxa kala qolna qadayna cid ka soo jicil oo arag halka aragtay inaan tus doono oo hadalkayaga ayna wana hayn hadal iska iska yidhoonay wax xaqiiq ah waliba waxa aan tus doona taas maranti halka biya riga aan qodmayna ku casin doona cid ka soo maqleysa oo deegaanka square-ka nool oo joogtaana inaan tus doona insha Allah taala shalinka ay soo bixiyaan si taas maranti oo cadana aan xisaab ciligu dood ugu cilin doono haddii loo baahdo akoonkii ama xawaaladii lacagaha lagu soo dirayay qofka lagala xiriiray waa adiga soo maaha
aniga walaal mas-uuliyadda ku galay masaajidkaasiyo ee madarasadaba gacanta ku hayay anigana khadamka ah aniga lagaa soo xidhaya insha allahu taala markan kood waxaa jira amal aan ku leenahayba jira oo dadka masaajidka markii hore waxna usoo direen insha allahu taala aniguna haddii waxaan ilaahay agtiisa ballan qaadayaa waxa ay masaajidka soo diraanana si transparent u caddaana inaan ummadda masaajidka harad ku laayay anigu qodno xasanaadka ummaduna ay heli doonaan aakhiro ilaahay ka rajaynaya insha allahu taala. aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Xuseen Ismaaciil Sharmaake oo gacanta ku haya hay-adda khayriga ee biyogelinta deegaanka Jabanta. Sheekh, aad baan ku salaamaynaa insha allah. Annagana bulshada waxaan gaarsiin doonaa idan alle akoonkiina iyo xawaaladda lagu soo diri doono marka aad inoo soo dirtaan insha allah. aad baad umahadsantahay Sheekh. shukran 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 shukran